محكمة جوبل كبنادي روحيمان توفري ستي كرمق الكلابات إلي سنيال كترسن وزارة المالية دا يسودو كلابنك دحق الصوماليا إلي سنياشان أيا وحا إيقاريان إلا يسدح إلي سنيا كواسو لغوسو إليي مسوق ماسوق إيو حيز دومرين فاليق ماانتا يان وحا لغو لغي سنياي عدايمها كلابدوان يسوبان لغي سعدايمها حفيز كحيرلاليها قود يقران كوكوها يو إلي سنياشان يسدح دقاري وقهرين فاليق وحافري قدوميا محكمة جوبل كبنادر سالح دبان soo eedey sanayali ka yihiin Abuukar Maxamed Cali ee Abdulqaadir Cabdi Socdaal Abdoon iyo Maxamed Aadan Cabdullaahi fadhigan fadhiga koray maxkamaddu waxay dhigaysatay waajibaadka furfurashada xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 414 ee xeerka habka aqaabta Soomaaliyeed maanta fadhigan wuxuu ku saabsan yahay dhameystirka soo bandhigista cadeymaha xafiiska xeerlaaliyaha guud xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa eedeysanayaashani soo bandhigay in waxa kala duwan ay ku eedeenayaan iyo cadeymaha ay ku hayaan iyaguna sheegay akoono kala duwan ay eedeysanayaashani ay leeyihiin iyo lacagaha kala duwan ee akoonadaasi ay marsiyeen dhammaan dukumeentiyada oo saaxiibkay maxkamadda horteeda ku soo bandhigay ee isugu jira soft copy-ga iyo hard copy-ga labadaba marka koowaad mudane gudoomiye waxay isugu jiraan kuwa qusaya adeega fiisa kordhinta iyo kuwa qusaya adeega ruqsasinta shaqaalaha shisheeye labadaas ay isugu jiraan eedeysanayaashana way ku wada eedeysan yihiin labada adeegba waxaa xusid mudan marka mudane gudoomiye adeega fiisa kordhinta wuxuu leeyahay system dhameystiran oo xogta laga soo helay waa xog isku fadhida oo saxan yacni sidii loo xareeyay ay saxan tahay qaladaadka la arkayna ay yihiin qaladaad isku xidhan oo muuqda laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo mudane gudoomiye mudanayaal maxkamadda sharafta leh oo maxkamadda sharafta lehna ay fahanto in adeega ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye ee loo yaqaano work permanentiga uusan lahayn system fadhiya oo laga soo helay xogtii macluumaadkii ajaanibtii loo shaqeeyay oo dhan xafiiska cashuuraha berigu horta warqadan mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waxaa iska leh marka laga tago dembigu inuu wadaag yahay warqadda lacag bixista waxaa bixiya oo jara wasaaradda maaliyadda xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda warqadan waxaa u keena oo xafiiska cashuuraha beriga iyo dhammaan xafiisyada kale ee dakhliga lagu qabtaba ku wareejiya xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda warqaday ka muuqataa jamhuuriyadda soomaaliya xisaabiyaha guud ee dowladda warqadda xafiiskaasa iska leh xafiiskan siduu u shaqeynayay haddaba waxaa la sameeyey laba arrimood sida baaritaanka lagu ogaaday warqadihii boonooyinkii xisaabiyaha guud uu ku soo wareejiyey cashuuraha beriga cashuuraha beriguna ay ku sii wareejisay qayb ka mid a way qaybiyaan waraaqaha ayagaa qaybsado geegeeya ay geeyeen laanta garoonka diyaaradaha ay geeyeen waxaa la sameeyey laba arrimood arrinta koowaad waxaa la samaystay warqado aan ahayn kuwii xisaabiyaha guud kow warqado aan ahayn warqadihii xisaabiyaha guud ugu talagalay in cashuuraha berigu ku shaqeeyaan looguna shaqeeyo qaybta halkaas joogta ama xafiiskaasi uu ku shaqeeyo warqado aan ahayn baa la samaystay iyada oo loo samaystay serial numberka ku qoran ama waraaqo hore oo xilli hore la adeegay laga soo tixraacay ama lambaro isku dhexqasanoo la samaystay ay yihiin ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir saalax daban ayaa soo xiray fadhiga garmaqalka labaad ee mas-uuliyiintan la haysto musuqmaasuqa harsan fadhigan maanta maxkamaddu halkaas ayay kusoo afmeeraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud maxkamaddu waxay faraysaa fadhiga soo socda qaybta hore inuu kusoo talagalo dhammaan cadeymaha 414 inuu ku gebangabeeyo break time-ka hore qaybta xigtana qareenada difaaca eedeysanayaashu inay usoo diyaar garoobaan bilowga 416 fakrada koowaad ee xeerka habka aqaabta soomaaliyeed hadda intii muddaynta oo imaanaysana ay dokumentiyada dhammaan ay qaataan si ay usoo dirsaan oo fursad u helaan hal isbuuc waa ku filantaha bilow fadhiga soo socda waxaa lagu wareysan doonaa eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 416 fakrada koowaad
هدي صورك عشان في هذا لبعض اللي وجود بدونا مرك كل صوت على قلب فرقة صوت هذا إن بقول لحد تبان بلا وكذا أدي أرجلودان فرقة محكمة دنا هالكاس أيوك حريه عبد السلام جلو شاكر وربهن تدرسن مقدشو